أبشر معروف أحمد وشخص فرشح ميستاه أو هبه له إنه سمايو موندها لو استعماله أستامها يسو مدها غارك لولي يهي أو ولي بنايفتي ميساحي ساقو استعماله قوة دا كورنطة دا لغا داليو أبشر وحا وفر سمايا براها عاقذها إيا قرورة دها وحا ونا ونشقذي يا قابكو وقفكو جعلي هاي إنا ويكاتو ولحظاسي إياد غوشد ميسا وحير فديهن كفايديستا غلبكو هرئي إلكترونيكا آه إحو ماضي كدبنا وحا waxa uu ka curiyaa noocyada cusub ee nalalka shidmaya isagoo dib u habeyn ku sameeya laambadaha gubtay iyo qalabka xumaaday tusaale fudud ayaa ah in muunadani uu ka sameeyay leedhkan iftiimaya oo ku xardhay sawirka maayirka magaalada Borama oo markaasi musharax ahaa inkastoo aanu isagu ka warqabin ilaa iyo haatani haddana wali waa nalka dhexdaaran guriga farsamayaqaan Abshir Macruuf Axmed oo sidoo kalena awood u leh inuu jidadka waaweyn ee magaalada Borama ku xidho badaha wada iftiimaya ee weliba kala midabka ah kuwaasi oo kor u qaadi kara bilicda magaalada iyo nuurka ka baxaya nalalka waaweyn ee lagu iftiimiyo jidadka laamida ah ee magaalada gudaheeda. Abshir oo shaqadani soo waday muddo 9 sano ah ayaa waxa uu horey ugu soo guuleystay abaalmarinta shakhsiyaadka hibooyinka gaarka u leh inay sameeyaan hal abuur heer sare ah, taasi oo la guddoonsiiyey sanadkii 2013. Abshir oo sidoo kale adeegyadani kala duwan ee laambadaha ifaya ku xidha guryaha cusub ee la dhisayo sidoo kalena si tabaruc ah uga qayb qaataa inuu gacan weyn ka geysto iftiinka masaajidada magaalada Borama ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in maamulka iyo hay'adaha maxalliga ahba uu kala shaqeeyo adeegyada gaarka ah ee kor loogu qaadayo bilicda nuurka magaalada. Arrimaha kale ee xiisaha badan ayaa waxaa ka mid ah in Abshir Macruuf Axmed uu hoygiisa ku sameeyo adeegyadani leedhka kala midabka ah ay ku wada xardhan yihiin calanka dalkaasi Turkiga iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi ee Recep Tayyip Erdogan. Abshir Macruuf oo aan kala sheekaystay shaqadani uu hayo iyo sida adeeggiisani ay dadweynuhu ugu xidhan yihiin ayaa ugu horreyntii nooga warramaya balqaabka uu u sameeyo adeegyadani muunadaha leydhka iyo sida uu iskugu xidhay. Isagoo arrintaasi sharaxaad ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi: shaqadan muddo badan ayay soo jirtay ilaa maantooda bishii Carafa ay gabagabataa xilligii aan aasaaskoo yimid hay'adda 9 sano ee kasoo wareegtay. Barnaamijka markii aan bilownay waxaan keenay laambad fuuska ka dambeeya ood kamaradda ku qaban karayso, yaa markii dambena madaxaas aan u sameynay aad arkayso bilaha caagaas aan u sameynay buddooyin badan wixii gubtana dib ayaan markii dambena u sameynaa laambadaha gubta oo ka dhan iyaguna kuwana waa casriyeen weeyaano qarodii ama qarni ku dhawaad ama kaba badan shaqaynaya kuwa dhaadheer haya noocyadan ka mid ah ayaan madaxii u bedelay. Intayna waxba aad u nimanka reer yuraali waxba ka soo bedelay, yaa ayaan madaxa u sameynay caaga u sameynay kaladhada leh. Dabadeed haddana waxaan ku beernay ku xigsiinay inuu leerka gubtana dib loo sameyn karaya meheradu haystaan, yaa dabadeedna qayb anugaynaanu karada ka soo qaadnaa wixii mashqaayada qaybna aan ka yibinaa kuwaas waa fuyuus kuwii ku yimid oo dhagaxba ku shaqaynayeen. Anaguna madaxaan aan ku sameynay laambadahan hore u gubanaya mishiinadoodii hore ayaanu qaruuratan ku shidnay ayna reer yurub ku soo shidin ay dhagaxyo ku soo shidayeen. Marka waxay ku kala duwan yihiin, iyagu waxay ka soo shideen dhagax baytargii dhagaxyo fuuska. Adiguna maxaad ku shitaa? Ana sarku weyd baan ku shidnaa kuwii gurubada yareen hore ku imanayay, yaa kuwii horumbad ku bedeshay oo nahaa deeyo waxay yeele radioyadii hore kala baxayno. Marka laambadaha sidan u casriyeyso ayaa kaa iibsada ayaa se ku shaqeeyo isticmaala waxay iibsadaa dad badan oo iibsadaa way jiraan oo magaalada aada iminka way yar caajiseen dadkii way ka yar muddo markay 9 sano wuxuu shaqaynayo magaaladu way iibsanayeen dadkan meheradaha dibada ku xidhaya ku qorxsanayana way iibsanayeen masaajidada laftooda waa siinayn iyaga waxba ka maanaan iibinaynta. Marka muunada laydhka adiga wiicwiiciyo kola bil ka dhigaya kola mid dheer ka dhigaya mid dhuuban mid laalaabata intaba miya caagadaha de waa kalarka kolba yiin kolba muunada iminka waxaa laga yaabaa garoomada kale oo kubadda caalamka ina geerka ay ku wada saban yihiin markaad daawanaysaan dadku mala ciyaaruhun bay eegaan anaguna wixii adduunyada ku soo kordha ayaanu ka dhex feernaa garoomada yaa ama qayb waa lagaa qaadanaya naqshadii wixii adigu aad dirtay amba waa la casriyeynayaa garoomada waa kuwa ku xidhan oo kale kolleyda wax weeyaan dadkeenu aniguna waxaan midda kale uga jeedaaba waa naqshad ahaan quruxna dee muddo badan bay ku haynayaan yaa
dadku marka waxa weeye hadafkiiba in faasareeno imi ku xasoo baxay ku yaro qarrodu way ba fiicnaan imi ku caago daqiiqada ku gubanaya oo shirkadihii dadka keenaya laydhashana aanay dadkii ka eegaynba ya oo khaatiir bay imi dadkii taagan yihiinba anaga laftayda bay ka soo joogsanayna samaytooda marka ciladooda ay fara badatay oo inta toosh bay ka sameeyeen ku yarna waxay ahayn deeg fuyuus iyo garatooyin iyo deeg naqas baa ku jiray kuwan imika naqas ma laha kuwa horese naqas baa ku jiray oo way adkaysi badnaayeen kuwan ise imika la keenay waa naqas ma laha hadday soo dhacdo waa caaga inay iska galgalanaya laakiin sida cimri dhar cimri ay leeyihiinoo fog ma jiro dadkii guryuhu khaatiyan bay ka taagayeen meheradii way ka taagayeen waayt haddii dhaqaale aan heli lahayn dad wax nala qabta ama na caawiya horumar badan baa samayn lahayd oo magaalooyinka de waxa weyn imika qashaafada casriyana waan samayn lahayd oo laamiyada lagu xiro ya waydeenina kuma soo dhala wixii laga sameynayana da aniga ii taalama maskaxdeedii ku duubantahay waayahay waxaa kaloo jira abshirow iminka markii aan qolkaaga soo galay waxaan ku arkay calanka dalkaasi turkiga oo fara badan oo aad laambadaha dusha ka wada sudhay iyo sawirka madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab tayyib erdogan maxaad ku doorbiday madaxweynahan iyo calanka dalkiisa adigoo sudhan karayay de madaxweyne kale ama afrika ama soomaali ama maxaad ku doorbiday kan turkiga waxaa himilaa adduunyada layswada dhaafay himila oo de horumar baa la isdhaafiyey oo dad jacayl iyo islaam jacayl baa la isdhaafiyey waatanoo dadku say ummadda u soo dhaweynayaan iyo taariikhdii adal oo aniguna lafteeda ka falcelinayo siduu taariikhda u hayo inaan aniguna ugu hambalyeeyo in barnaamij fiican oo isaguna ku qaadan karayo inay adal ina ilaawin yaa boqortooyo ama dee dadkii hore berigaas yaa de aniguna ka raaridana ka dhaadhicinaynaa si uu ogaado in dadku ay sidiisii ugu sii taagan yihiin una jecel yihiin yaa marka islaamnimadana dee sidoo u jecel yahayna waanu dee waan ugu bognay waan ku soo dhaweynaynaa waxaan leenahay naga guddoon hambaryadaada aan kuu soo dirnay gaariyo islaamka iyo wadanka turkigaba waan igu hambaryeynay waana nugu soo dhaweynay farsamadeedaa himilada fiican wadata waayahay abshira ugu dambayntii maanta adeegyada kala duwan ee aad samaynayso yani bulshada maxaad ugu baaqaysaa maxay kaa heli karaan waxaad kusoo kordhisay maxaa iminka ugu macquulsan oo magaalada quruxdeeda iyo bilicdeeda soo celin karaa oo halkan aad ugu diyaarisay bulshada ku nool magaalada iminka haddii aan ku tuso layr shidmaya ya damaayarada haddii aan isfahmi lahayn magaalada bilicdeeda waan qurxinay imika aldhoweyd waxa qandaraas la siiyey oo idaacadda reer u argeysa ka maqlayay 14 shirkadood sidii ay istaadiyoka argeysa ya ay u qurxin lahaa inay leedhar casriya ama qurux badan ay ugu samayn lahaayeen taasoo dadka loogu soo bandhigay hadda waad 2-3 shi waxa ka soo wareegtay mooyaane kawdhe marka haddii aan anagu imikaan baaq u dir lahayn ama sawir u dir lahayn waxaa laga yaabi lahaa kuwa inaan ka qayb qaadan lahayn marka waxa weeyaan oo dadkuna dee u bogi lahaayeen quruxdaa iminkana waxaan leenahay maayarkan cusub haddii waan la shaqayn karnaa oo nala shaqeeyo magaalada qaybo badan baanu ka dabooli karaynaa xagga quruxda magaalada iyo bilicdaba isagoo sawiradan arkaya qaarkood ya waana ka qurxin karnaa tayana waan ugu samayn karnaa ya marka waxaanu ka codsanaynaa xaggii dadkii kale bulshadiina ama ummadda kale in xaggii caawimo haddii gacan qalabkiibaanaan hayn ama gaadiidkii ma haysano ama hadday xagga dowladeed tahay in gaadiidkiina lanaga caawiyo waxna lanaga caawiyo sidii alaabta dhulka taalle aan ugu soo guran lahayn ama dadka ugu geyn lahayn de lug baan ku qaadnaa lug baan ku qaadnaa lug baan ku geynaa lug baan isallaan ku fuulnaa uguna xidhnaa marka waxaan jecel nahay dadku inay indha dheerar ay nagu soo eegaan baan anagu markaa ka doonayna geesta kalena farsamayaqaan abshir macruuf axmed ayaa waxa uu ii sheegay in intiisa badan uu noloshiisaba soo ahaa shaqsi muruqmaal ah isagoo hoteel ku haysan jiray suuqa isha boorama ah ee magaalada hargeysa halkaasi oo uu sheegay inuu ka soo bilaabay noocyo kala duwan oo xirfadaha uu haatani ku shaqaysta ah sida dhuuxi boorami adhirti wadaa udgunayd dhaamel ku yaallay ubax wadaa dhalahayo dhambalabu casaaden
dhaxdu way huru tahay laayihi aku warka wanaag dhaxal u yeeshe